وزيرك وزارة مدحتوية دا جمهورية دا سومالي لان مدانا حير سعالي حاتي حسن ايا مانتا بوغشكو تغي حرونتا جامعات دا بادة مغالة دا بربرة هالكاسو كولان كولان قاتي مامول كا ايا معلمين تا كالدوانا جامعات دا سي وحكا ديگا كولان كاسو سيدو كالانا قوبچو كا هايان مامول كا قوبل كا سيدا قدوميا قوبل كا ساحل علي محمد علمي دوغا دقمة دا بربرة عبدشكور عدين ماريها دكا دا بربرة انشنر علي عمر محمد علي حرحور ايا وليبا حقايا فلينتا دولد دوسي سهي محمد علي كولان كاسين تو سعود ay ay wasiirku ka xog wareystay sida ay xaaladda jaamacaddu u socoto iyo waliba waxyaabaha ay xukuumadda Soomaaliland ku kaabi karto maadaama ay door weyn ka qaadatay hirgelinta jaamacadani wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo warbaahintu kadib wax ka waydiisay kulankaasi iyo sida uu qabsomay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa isagoo arrinkaasi ka hadlaya jaamacaddu inaan ka caawino kala shaqeyno horena aan kala shaqeynay sidii jaamacaddu u dhisan lahayd oo horumar lahayd yani marka kasu man ka wada hadlaynay qabyadeeda iyo maxaa dhamaanayo sidii loo dhameystiray lahaa marka tiina maadaama mas'uuliyiin dowladeed oo nimiga gobolka nahay iyagana ay soo gaarsiiyeen halkay marayso aan laba wasiir baan tiinay oo jirta ganacsiga maamulkii gobolkana waa la fariisanay maamulka gacanta waa la fariisanay sidii uu loo qabyo tiri lahaa baan isweydiinaynay waxaan ku biirin karaynay kala iyo kasbana insha allah taala waa mas'uuliyi wasiirka wasaaradda kulankani kii u horeeyay noociisa oo kale ayaa uu la yeesho maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda badda ee magaalada berbera jaamacaddan oo aati keliya ee lagu barto culumta barda ee guud ahaanba ku taala somaliland iyo gobolka geeska africa waxaan u tilmaamay wasiirku inay jaamacaddaasi taageero la xaalad ka geysan doonto xukuumadda somaliland sidii loo horumarin lahaa cabdikariim saciid saalax telefishinka caalamiga ah hunkeybal tv berbera